guddida maalinta qaran ee xuska 18 May ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in hore looga soo dhigay maalintii caadiga ahayd ee la xusi jiray 18 May sanadkan ina laga dhigay 15 May arintaas ayaa waxa ay sababtay in siyaabo kala gedisan ay isu weydiyaan bulshooyinka Soomaaliland isla markaasina ay ka soo horjeestaan qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda dalku xilliban Axmed Maxamed Diiri ee naxna oomaanta qayb ka mid ah warbaahinta gulaha laayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo horjeeda arintaasi isagoo ku baaqay in maalintaasi sideeda loo daayo edin meedan dub loo dhigay ee waqtigeeda laga qaaday ee leeyahay waa rabeen ma soo gelisa waxaan leenahay maaha qal waa qalad baan leenahay in waqtigeeda laga qaado ee tiimigeeda lagu xuso oo halkii la mujaahidiintu halkii ay beegi goosteen ee dee madaxweynaanu imka joogada mujaahid buu hawooga in halkaa laga qaado waa qalad beegi asxaabihiidi xarbuhiidii markii ay dagaalka muslimiinta markii geli jireen qasawaad ku dhul nebigu wuxuu allahuma sala sala waa wuxuu geli jiray rabadaan buu geli jiray markaa rabadaantaa waxa loo aqo waxa loogu sideysta maaha waa la ducaystaa habeenkaasaynu ducaysan lahayn saadale baynu subi lahayn fantasiya haa la sameeyey fantasiya wixii xun baa xun laakiin marka qur-aan lagu ducaystay ilaaha la baryo waa halkeeda in ilaahay naga soo furto nimanka ayn berigii hore aynu aqoon la'aanta ku raacnay taasanoo ku raacsanay waxaan leenahay dowladdu ha ka noqoto oo halka ha u fiirsato in mujaahidiinta oo dhammina waxay leeyihiin mujaahidii cid kasta wuxuu leeyahay waqtigeedii 18 May waqtigii sna la calmaday ilaa deel loo fadhiistay ee lagu dhawaaqay in AD May loo geeyo waa ma yeelna waa shay xaaraan ma leenahay ta kale waxaan leenahay burco meel baa goobba ku taalla xalay dumar baa ka hadlayay dad baa ka hadlayay goobtaas waa meeshii lagu dhawaaqay jiritaanka Soomaaliland bay ahayd gurigu dumay fuuxun bay ka muuqatay waxun bay ku hadlayeen waxaan leenahay imika fariisi ma sameynaya dadka dibadaha iyo gudaha iyo dowladda waxaan leeyahay guriga aynu dhisno oo aynu ka dhisno guri lagu xusuusto caruurteenu oo si kibil wadan berigii dhisnay ee snm ta loo dhisay ay saligeed ahayd kanna waa meesha lagu dhawaaqay gobonimada lasoo noqodka waa meesha lagu dhawaaqay waynu dhisnaa aynu ka dhignaa madxaf meel caruurtu sawiradii dadka ay caruurtu ku daawato meel in dadka mujaahidiinta ay ku sheekaystaan ayaan simaadka dee waynu madxaf ka dhignaa laisku yimaado oo dadka dadweyne ka yimaada aynu tusnaa halkaas waa halkii aanu AD May kaga dhawaaqnay weeyaan laakiin gurigaynu ku dhawaaqnay dhowr 20 sannadood inuu maanta la yidhaho waa waxyaabo qalada lagu sheego daayir ma ogolin dowladdu waxaan leenahay taa wax laga qabta waa xariir maxamed kowsar telefishinka caalamiga star tv hargeysa.